fiican oo nagsan dhagaysiyaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqda aadamaha todobaad kan dhigistayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaanu ku soo qaadan doonaa waxbarashada iyo xirirka ka dhaxeeya xuquuqda aadamaha waxaa inooga warrami doona oo wareysigaasi ina siin doona Liban Cabdullaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xirirka ee Commissionka xuquuqul insaanka Liban balin waxaad inooga warantaa xirirka ka dhaxeeya waxbarashada iyo xuquuqda aadamaha horta waxbarashada iyo xirirka walaal ka dhaxeeya xuquuqul aadamuhu waa mowduuc aad u ballaaran inta badan waxbarashada horta ma aha mudnaan kaliya waa xuquuq bil aadam dadka badankiis waxa laga yaabaa inay isku raacsan yihiin hadalkan xuquuqda waxbarashada guud ahaan ma aha runtii mid si fiican loo fahmay waxbarashada macnaheedu waa in qof kasta ama ha noqdo caruur dhalinyaro waayeel ay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho tayo leh taasoo runtii ay macnaheedu walaal tahay in dowladuhu ay saaran tahay waajibaadyo kala duwan si xuquuqda waxbarasho u noqoto mid dhab ah oo qof walba ka qayb qaadan karo taasoo ku salaysan ballanqaadkoodii sharci iyo mid siyaasadeedba sidoo kale waxa uu jeedkiisu yahay in runtii la siiyo bulshada faham guud taasoo ah mid ay xaq u leeyihiin waxbarashada laga bilaabo iskuulka primaryga ilaa qofka intuu secondaryga ama la oran karo heer jaamacadeed oo kale taasoo ay bulshada noqon karto mid xuquuqda waxbarashada wasi marka barka loo leeyahay waxbarashada iyo xuquuqda aadamuhu xiriirkoodu ma aha xiriir uu lagu soo koobi karo hal barnaamij maxay tahay sababaha dawladuhu u hirgeliyaan xuquuqda waxbarashada su'aashaasi runtii sahre waa su'aal aad u muhiim ah marka ay dawladuhu runtii ansixiyaan ama ay aqbalaan heshiisyada xuquuqul insaanka ee runtii damaanad qaada xaq waxbarashada waxay si sharci ah runtii mas'uul uga yihiin fulinta qodobada heshiiskaas iyagoo runtii ay jiraan sababo kala duwan oo sida arrimaha siyaasadeed oo kale dhaqaale bulsho oo dawladuhu runtii ku amraya inay si sharci ah u ilaaliyaan xuquuqda waxbarashada qof kasta runtii mid ka mid ah siyaabaha lagu kala saaro sababaha ay tahay runtii inay dawladuhu hirgeliyaan xuquuqda waxbarashada ayaa ah in runtii laga eego faa'iidooyinka waxbarashada u leedahay shakhsi ahaan iyo saameynta runtii guud ee ku leedahay bulshada ballaaran maxay tahay faa'iidada waxbarashada ee shakhsiyadeed runtii faa'iidada waxbarashada shakhsiyadeed lefteedu waa qodob aad u ballaaran oo muhiim ah horta waxbarashada noocyadeeda kala duwan ama maxaa ahaato mid rasmi ah oo tala ila formalka ayaa mid ama mid ah informal oo aan ahayn mid rasmi ah ayaa runtii muhiim ah in xaqiijinta sharafta aadamaha ayaa runtii arintaas ay ka ku tahay runtii sida ku cad sharciga caalamiga ah xuquuqul aadamaha waxbarashada runtii dhamaan waxaa lagu jiheeyaa xaqiijinta xuquuqda iyo sharafta qofka sharciyan runtii waxaa lagu dajiyaa ujeedooyinka waxbarashada iyadoo laga eegayo dhinaca xuquuqul insaanka sidoo kale sahray waxaa jira guddida xuquuqul aadamaha ayaa runtii ku soo koobaya qodobkan sida tan guddidaas runtii qodobkaas oranaya horumarinta guud ee kartida buuxda ee shakhsiga oo runtii ay ku jiraan horumarinta shakhsiyada iyo ixtiraamka runtii xuquuqul aadamaha xoojinta iyo xiriirka runtii shakhsiga iyo bulshadiisa iyo la macaamilka runtii dadka kale iyo deegaankaba taasi runtii qodobkaasi faa'iidooyinkaasu runtii aad culays ku saaraa sidoo kale runtii waxaa qodobkan ku cad in ujeedka koobaad ee waxbarashadu ay tahay runtii tayeynta iyo xoojinta shakhsiga weyn ognaho qofka waxbartay qofka waxbarani runtii ma aha laba qof oo la simi karo sidoo kale waxbarashadu waxay muhiim u tahay runtii garashada iyo horumarka qofka waxay kale runtii qofka ka caawisaa qaabeyntiisa fahamka qofku uu ka leeyahay adduunka dhaqdhaqaaqyada caalamka ka socda iyo arrimaha kala duwan ee runtii qiyamkan ama xilligan aynu joogno aynu caalamka kaga noolnahay sidoo kale iyo aqoonsigoodaba waxa kaloo jira waxbarashadu inay runtii saameyn ku yeelato habka qofku runtii adduunka uu la macmalo laga bilaabo bulshadiisa laga bilaabo dawladdiisa laga bilaabo dabiisa jaarka iyo caalamkaba taasoo runtii qofka ka siinaysa awood dheeraada ama faham guud si uu dadka ula macmali lahaa sidoo kale waxbarashadu waxay runtii saameyn ku yeelan kartaa habka qofka adduunka marka uu lahaado macmalo kale horumarinta aqoontiisa iyo xirfadaha kale laftoodu waxbarashadu runtii way ka caawinaysaa waxa kaloo walaal jirayaduna waxbarashadu inay muhiim runtii u tahay hubinta in qof kasta uu la falgali karo runtii ama uu qaabeyn karo bulshada ku hareereysan taasoo markaan leen hoo qaabeyn karo isagoo runtii waxbarashadii kartidiisa isticmaalay inuu wax contribution la yiraahdo ama ha noqdo horumarinta bulshadooda dhinaca cilmiga dhinaca farsamada inuu ka qaadan karo contribution isagoo runtii participation ku sameynaya dhaqdhaqaaqyada bulshadiisa ama magaaladiisa
ama gobolkiisa ka socda. Marka runtii aad bay waxbarashadu ugu leedahay faa'iidooyin badan shakhsiyaadka kala duwan. Maxay noqonaysaa marka xuquuqda waxbarashada ee maanka iyo ka hortaga ciqaabta? Xuquuqda waxbarashada maanka iyo ka hortaga ciqaabta runtii waa xuquuq nololeed, waa xuquuq runtii sugeysa qofka caafimaadkiisa iyo heerkiisa nololeed ee ku filan, yacni qofka ku gaariyo ku filnaansho shakhsiyadeed oo ay ka mid yihiin qofku inuu helo cunto, dhar iyo hoy wanaagsan. Waxay kale xuquuqda runtii ay qofka ka ilaalinaysaa xaalada runtii naftiisa waxyeela ama saameyn caafimaad ha noqoto mid jir ahaaneed ama mid maskaxeed ba ku keeni kara. Runtii waxaa jira cadeymo fara badan oo sahra ay caalamku u wada qaado isla wada ogyahay. Cadeymahaas runtii isla mar walba isla waafaqsan. Waxay runtii cadeymahaas soo jeedinayaan in waxbarashadu ay keento natiijooyin wanaagsan marka la eego fayadhowrka, ha noqoto mid jireed ama mid maskaxeed ba. Tusaale ahaan oo kale, waxbarashada runtii hooyada si gaar ah runtii loo siiyo runtii waxay kordhinta rajada nolosha, dhimista dhimashada caruurta, ka hortaga yareynta caabuqyada kala duwan ee caruurta ay hooyadaasi dhashay, iyo runtii ababintaas ayay saameyn ballaaran ay ku yeelanaysaa. Oo waynu ognahay inta badan hooyooyinka iyagu waa tala idhaah qofka inaan waxbaro waa qof bulsho baray oo kale. Marka mar walba waynu ognahay runtii saameynta ay waxbarashadu hooyadu waxbaratay iyo hooyadan waxbarani ay fadnaga u dhexeeya waynu yeelan karnaa, oo gurigeeda ka muuqataa, caruurteeda ka muuqataa, iyo iyada nafsi ahaanba iyadaba markaa way ka muuqataa. Marka runtii xuquuqdani waa xuquuq runtii aad u muhiima. Sidoo kale waxbarashadu waxay runtii muhiim gaar ah u leedahay wanaagga iyo horumarinta bulshadeed. Kooxaha runtii lahayb soo oo kale, tusaale ahaan haweenka iyo gabdhaha yaryar oo kale, ayaa imka inta badan dumarka waxbarashada dheeraadka runtii qaata ayaa runtii kuwa aad uga feejigan dhaqamada xunxun oo kale ee runtii iyaga ama caruurtooda ama qoyskoodaba waxyeelo geynaya. Runtii dhibaatooyinkaasna aad bay uga feejigan yihiin. Waxaanu ogeyn runtii waxyeelada ay dhibaatooyinkaasi ay geysan karaan, waxaana runtii aad uga taxadaraan sida gudniinka fircooniga oo kale iyo runtii guurka lagu dadajiyo, oo runtii gabadhii oo laga yaabo inay iyadu da'diiba ayna gaarin ama ay iskuulkii ku jirto, in iyadu arrimo dhaqanaa iyo arrimo reero kale loo marayo, in gabadhii intii iskuulkii laga yar aqaladay laga yaabo guur runtii ayna diyaar ba maskaxaan iyo jirahaanba ayna ugu ahayn gabadhii lagu khasbo. Marka runtii xuquuqadkan waxay runtii ilaaliyaan, waa xuquuqad runtii nolosha qofka iyo caafimaadkiisaba si dhab ah u ilaalinaya. Maxay tahay xuquuqda waxbarasho iyo dhaqaale ee xuquuqul insaanka? Aad sahre u mahadsanta. Horta waxbarashadu mar walba dhaqaaluhu wax la moodaa laba qodob oo runtii aad iskugu sidkan. Marka la leenahay xuquuqda waxbarashada iyo runtii dhaqaaluhu, ujeedadeedu waxa weeye in waxbarashadu iyo shaqadu runtii ay yihiin laba shay oo aad runtii isugu xiran. Waxbarashadu waxay siisaa runtii shakhsiyaadka xirfadaha lagama maarmaanka ah runtii inay helaan shaqo hufan iyo mushahar runtii cadaaladaaba. taasi runtii waa faa'iidooyinka aynu oran karno inuu xaqiijiyo xuquuqda waxbarashada iyo dhaqaaluhu. Sidoo kale waxaa jirta shaqadu runtii waa dariiqa kale runtii ugu muhiimsan ee ay akhshaastu kaga bixi karaan runtii faqriga, kagana soo horjeesan karaan kala sarreynta iyo faquuqa. Marku bilaadanku waxbarto, marku bilaadanku soo finlaasho gaado, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan mushkiladaada sida faquuq oo kale, sida haybsoc oo kale, iyo sida dhibaatooyin shaqsi oo lagu hayo kale iyaga laftooda inuu kaga sumata bixi karo. Sidoo kale runtii xuquuqdani waxay xaqiijinayaan waxbarashadu iyo shaqadu inay runtii isdhexgal ay runtii bilaadanka naftooda ay ku yeeshaan, gaar ahaan runtii fulinta xuquuqaadka kala duwan ee aadamaha. Haddaynu sahre tusaale ahaan soo qaadano xiriirka runtii laleh fayadhowrka jir ahaaneed iyo maskaxeedba, wuxuu odhanayaa qof runtii waxbartay waxa uu runtii leeyahay fursad weyn uu shaqo ku heli karo, si runtii si ka wanaagsan waxa uu runtii iskuna sii diyaarin karaa si uu hirgaliyo siyaabaha horumarinta naftiisa, isagoo runtii aad uga warqaba khataraha iyo arrimaha kala wada duwan ee naftiisa ku yeelan kara caqabadaha negatifka ama caqabadaha xun ee dhibaatada u geysan kara. Sidoo kale qofkaas wuxuu noqonayaa qof xuquuqihiisa runtii la xiriira ee ay waxbarashadu si togan runtii ugu saameyso. Wuxuu runtii waxaa ka mid oo kale xaqa xorriyadda isku imaatinka oo kale uu qofku yeesho. Waxaa ka mid oo kale qofku runtii inuu ka mid noqdo ururo shaqaalo kale oo qofku markuu waxbarto uu qofku shaqaal noqdo. Waxaa laga yaabaa ururo kala duwan oo shaqaalaha inuu ka mid noqdo ururahaas runtii faa'iidooyin dheeraada laga yaabay naftiisa ama dhaqaalihiisaba ay runtii kusoo kordhiyaan. Qofkaasi xitaa wuxuu noqon karaa qof u feejigan oo ka warhaya xaaladaha oo runtii naftiisana hormariyo, laga yaabo shaqooyinka hayo marba marka ka dambeeya, isagoo runtii promotion sameynaya inuu qofkaasi noqdo qof sii dalacaya hadhow bulshadiisana sumcad iyo runtii ku yeesho saameyn aad wax u tar u leh. Kamu haqa ugu dhigi ee
كان حقوق الإنسان كنت دبعت كان كجهد ليني وحبرشدة إياه حقوق الإنسان كحجك كدحية وأنك ورستي ليبان عبد الله التامع وأه أقسمها واحدة وعيقرنتا إياه حجك كوميشن حقوق الإنسان كإنتاس أيان كسو كوبيدونا تاني ينتن برنامج كانوا كلاكو كل ميدونا وهابا ينتي يسكت بريدكي سعد أحمد عيديد لما أنتوا حد لنا هاي سدا إياه نبعد قليو.